waxaas mas'uuliyad ma haban leeyahay Saleeban oo way ka hoostay gobolka Soolna ragii loo dir lahaa taay ee runtii ma shaqeyn kartaan hadaad sidan ba tihiin marka waxa qurux badan lahayn ba in golaha la kala diro gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaarad KUC oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa wuxuu ku eedeeyay golaha guurtida inay gabeen xilka ay qaranka u hayeen waxaana uu ku baaqay in xilka laga qaado xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland Saleeban oo maanta malaha saxaafadu su'aal weydiisay Saleeban de waxa weeyaan golaha guurtidu waa halkii dalka runtii marka la eego marjici loo noqon jiray waan jiray golaha guurtidana ragii joogi jiray de Ibrahim Sheekh Madar iyo Haaji Cabdi Waraabe iyo Nuur ragii de noocaas joogi jiray de waa la garanayaa ee qiimaha badnaa ee runtoodii in runta inta badan ay de wada dhimatay oo marka laga hadlayo ragaasi de dalka ilaa 19kii marxalada badan bay kala soo talaabsadeen marka ragaasina Allah uu naxariisto laakiin maanta raga jooga kulli rag yar oo dhalinyaro dhaxal ku yimid meesha ka buuxa marka waxaan leeyahay Saleeban meesha uu gabay haday noqoto 10kii bilood ee siyaasadda iyo buuqa dalka ka jiray wax ali Allah uu ku darsaday ma jirto inuu sii horiyada hawsha mooyaane ima kana gobolka Sool de wuxuu ahaa ragii runtii wax ka qaban lahaa golaha guurtidu intuu wafdi uu hoggaaminayo baxo wax ka qaban lahaa marka Saleeban halka uu ku fail garoobay waxaan leeyahay marka Saleeban de sidan uu shaqeynayo waa si qalad ah si qarannimo iyo dowladnimo iyo dal la jecelaa ku jirta uma shaqeynayo waxaan anuu rajayn lahaa oo jeclaan lahaa in golaha la kala diro golahaasi aanbaha ku yimaada xulis ama doorashada ku yimaade shanta sano umada ma hortaagnaan karaan marka golahaasi kaanintiisu uu gabay wuxuu ku hadlayna doowadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasto oo dalkan daneeyaysa ay la yaabeen wax Saleeban ku hadlayo iyadoo 10 bilood leysa isto buuq jiro oo xeerki golaha baarlamaanka soo baaskareeyay hor yaalo ayuu inta xeerkiina kartoonka soo riday soo tuuray golahiina fasaxay 2 bilood badda cagaha soo galiyay yiri waxaas mas'uuliyad ma haban leeyahay Saleeban oo way ka hoostay gobolka Soolna ragii loo dir lahaa taay runtii ma shaqeyn kartaan hadaad sidan ba tihiin marka waxa qurux badan lahayn ba in golaha la kala diro gudoomiyaha oo sidoo kale ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ugu baaqay madaxda gobolka Sool inay soo saaraan qodobada anfaca Soomaaliland iyo sidoo kale gobolka Sool imaka bishii ugu dambeysay gobolkaasi runtii xaaladiisu kacsan tahay xukuumadda waan ku dhaliilnay hore waan ugu sheegnay waan ku dhaliilnay sida ay gobolka u maamushay amba nabadgelyadiisa amba ha noqoto arrimaha xukuumaddu ay gobolka ka waday wixii halka ka yimid xukuumadda dhaliishaas kale marka inta laga yimaado runtii maanta canaan iyo mataalo iyo maxaa xukuumaddu waxaanu qaban wayday maanta xaaladda taagan waxa u baahan tahay xaalad wax laga qabto gobolka Sool de Soomaaliland buu kamid yahay xuduudda iyo qabiilkana waxa weyn xuduudda ayaa weyn waxaan leeyahay marka gobolka Sool waa Soomaaliland cid kasto oo gobolka Sool ee kacsan ama garaad ha noqoto ama shacab ha noqoto war Soomaaliland baa inuu wada fulan baan leenahay Soomaaliland waxa u baahan tahay cadaalad uma baahna in maanta loo kala abtiriyo cadaaladda u baahan tahay waxa weeyaan xukuumad gobol kastaba xuquuq wuxuu leeyahay runtii u qabata ayuu u baahan yahay dalkani siday u maamushay iyo dhibaatooyinkii hore ka dhacay xukuumadu sameysay runtii mudaharaadka xitaa sameeyay shacabiga reer Sool dahargeysay iyo burcay iyo ciirgaabo ka dhacay dhimashada timiye xukuumadu sameysay haddana de Soomaaliland runtii shacabiga ay ku dhaceen dhimashada iyo dhaawacu iyaga waliba doorasho doon ahaa de inta meel fariisteen meel Soomaaliland baan ka baxaynaa waxa weeyaan Soomaaliland waxa u baahan tahay inaan dawladnimadiisa iyo dalka aynu badbaadino oo aynu ilaalino qarannimadiisa laakiin waxa xukuumada haday xumaatay de xukuumad kale wanaagsan baan ku bedelay insha Allah hadii lahayd ahdo marka waxaan leeyahay garaadad halka ku shirayna kulli shirkoodu maanta bilaabmay waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo nabaddu ha shaqeeyso runtii wax kasto idii soo gaaray waan ka xunnahay dhimashadii hore ugu dhacday gobolka uga dhacday dhibaatooyinkii ka dhacay
رهانتي شعبي الصومالي لما أنتوا كوا دحينيهن منا عد شعبي الصومالي كمدة إن الدبات كلها عضو عدنا ما أقرا هذا أنا حلا ما تشركوا فرمي دلك دنتي سيو الصومالي دنتي إذا كتليا منا هبونا إن إنه الصومالي كلا قريب قريبنا مركا حرتشين يا خير إنه كصابح دون الشركة يا عقلي ونعكسنا سمتاليسا إن شاء الله تعالى قدوميها وقدومبنتي كهالي دوان قرنتي كقبسونتي سومالان أي واحد الشعب كره سومالان كبوغادي سيدا يسود دوان قريين دوان قرنتي وين ورد ماتي مركا كلي وحي نوحي قوني أن كاركي قادنا إن شاء الله تعالى دور الشدة نكو قلي لهين كوميشن كنا دور الشدة تيساقا عايم دونا إن شاء الله دور الشدة مدح تويدون بانا دلكن كدا عيسا هدي لها إلى هذا دور الشدة مدح تويدون دلكن دنباي ما انتوتاه شعبي الصومال لأن يسبدل بقى بعينهن، يسبدل كاسينا دو حكومة كراون يدا دورش الأعضاء، حكومة دون أقلاطه إن الدورش دي مدحتوه دا عيرنتي أقبشة، يدو أود ما لها إن عين تحلقة، كوميشن كأي أود ديسكلة، لكن إن أقبلان دورش دا مدحتوه دا، ودون توفر دا دون تود أفضه، أيان يجينا رجينا إن شاء الله، دل كان وناجي سيا خير كيس وحكومة دورش دا مدحتوه دا كقبسونته. إن شاء الله تعالى وأنا رجينا هنا لعدد دورشة من الحتويدي دورشة كلنا صورة قال كماها وايو حالة ضدك كتيرة توم بلودو إن كتير وحن كتير نبوق سياسة ذات يضلك يو تاجن يدو لأن ما دي رنتي عن شقينا هين با مركا نسيو ضلك يسبدل يدو لدا عصبة دورشة ذاك الألان دونتا لولات شان قاضو ضلك دورشة ذا سو بهين هاي شعبي الصومال لنا قف كستو دل يدي بد بتشوغا ما أنت وحكوني يسمي هاي خنتي إني دورش دل كان كده عضو ما دحوينها ملها قلوي كان وسير هذا يو حكومة دو شو لشقيا ملها خنتها وما شيعانه شعبي الصومال لنا ما أنت بقول كبر سقاشن يتضبع دل كان واحد دنيا دورش إنه كده عضو اسبدل يماده أما موسى حسون غضو أما لا هذا حسب قرار متكوده كقوليسته وعديه وضني. مركب واحد لا يا هاي. رنتي دورة شداسي رنتي دل كان واحد وتهاي دو. أنت مركب كوجد بوت دورة شدا. دل. شايف الشاعية سب تي في مجلة هرجيسا. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكيش سما ما شاء الله. سح ما عزكش بس. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها. لا بعد تنبات كل شو منكرتها